xudunta Soomaaliland waxay taala bisha May marka hore horta way waxa loo jira qofka xudunti saagaasay taala qof waxa ku dhashay xudunti su taala si fiican Soomaaliland xudunteena waxay taala bisha May way waxa doonayaa uu kala bayaamiyo dadka mayda ilaahay inuu galaday bisha May way 27 May 1988 waxa la soo galay bro waa qodob waa halkaan leeyahay reer bro ma baa qiimayaan way mar baan weydiiyay waxa uu yiri xaafad baan u bixin way 28 May 28kii bishii Mayna iyana waxa la galay Dabis Cadaadle iyo Madheera oo Xuseen Dheeri iyo Maxamed Cali iska daba galay iska daba galay si fiican kobii sidokii May waxa la soo galayaan Hargeysa saddexdaa soo horta waa saddexdaa May saddexdii May waxay dhashay in 18 May 1991 burcala isugu tago oo reer Soomaaliland oo dhan aan cid ka maqnayn haday bari tahay haday galbeed tahay haday halka dhexe tahay inta la isugu tagay go-aan la gaaray inaan goosano anlasu noqono waxay markii la raacay halgamadii badnaa kii daraawiishta kii inqilaabkii kii eesana waxa go-aan lagu gaaray waa meeshan waxba kama soo jeedaan aynu danteena ka raacno marka go-aan la wada dhan yahay oo reer Soomaaliland u dhan yihiin baa go-aanka lagu qaatay kaas waxa weeye waa muhiimadda May muhiimadda u weyn waa 18 May waa maalinta dabaaldega lixii laatankii juun waxay lixdankii innaga hadda calanka u raqaadanay Hargeysa laga taagay ciidaan ogeyntii Hargeysa laga taagay Hargeysa suudaanta ku tumaysay yaa maanaa suudaanta keenay baa ka dhacday markay dubar bidaab kaga wada lumay daa dahab gaaga May dee mawi maanaa suudaanta keenay lixdankii bay dahab marka waxa weeye caanka inagu inuu soo horreeyay dabeedna shan toys u heshadaan ayaanu qaadnay calanka soomaaliya ee hore shan gees buu xidigtu shan gees bay leedahay waa shantii soomaalida marka mabda khaldan baynu qaadanay 1+1=5 baynu qaadanay saab khaldan baan isku dhufsanay xisaab khaldan baan isku dhufsanay 1+1=5 jabuuti waa sidii dub u hadhay ka soo hoyo horarkii waraabaha waxaan u haysnaba waa tii markaan aragtay in bad galay dub bay guratay way xidigtii lagama saarin geeskeeda lagama saarin kelinkii Ethiopia waa gaar NFT waa gaar 1 iyo 1 isu tagay labadeena isu tagnu baa dhidhi super 5 waa Cabdoo Qalad Marjuuc weeyaan waa xisaab khaldanaynu qaadanay weeyaan wabayna fikirin jid bayna qaaday marka waxa weeye taas waxa weeye iyana waa taas waajibada godka in ku ridnay weliba waxaa sintaa soo raaca halgankana seenan waxay hadafweynan in rido USC inaga dirnay hawiye janal caydiida wixii in ninka afka inuu ridnaaba la doonayay dabeetana in la xisaabtamo oo ama laba dowladood oo paran la aynu isku ogaano ama aynu kala noqono qolwada wuxuu da qaataan horda sida hor shaqeyn bay sameeyaan dabada waxaa ka calimahdii qolweyn oo kuwii ku kacay ee lagu kiciyadii markuu Mareykanka dubtay ayuun baa Mareykanka balaayay inuu adeegsado waaba lagu kacayba waa kuwii calimahdii qol iskaga dhawaaqday dowlad labaad ahaa oo ma nimankii haddana mid kale iskaga dhawaaqa waxyaalaha sababay inaan goosanay ka mid ah waxyaalahaas.